شيخ iyo waqtiga ala soo maray waa in wax laga qaato anaga waa ina taariikhda aan soo dhaafay wax qaadanay dadka jooga hi hadda waxa looga baahan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ruud iyo wada oo mara inay u sameeyaan oo maxaa ku jira sharafta iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed iyo dawladnimadeeda ku dhisanto Berlin loo nisbeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waqtiga ay xumeyn isagaa badbaadiyey isagaana macanku yiraahdaa qarankii gacanta qabtay oo garabka qabtay qaranka Soomaaliyeed wuxuu galayaa doorasho doorashadaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in loogu yimaado hantidii iyo calaamadii qaranka Soomaaliyeed ee astaantiisa ahayd ee asaga loo xil saaray oo ilaalinayay iyo hantidii qaranku u dhiibtay in loogu yimaado loo baahanyahay musharaxiinta xildhibaanada ah ee imaanaya amnigooda lagu xil saaray laguma xil saarin inaad kala qalataadi adiga waajibaadka aad leedahay waa magaalada hawshan ka socota 10 kilomitir 6 kilomitir oo hareeraheeda inaad ilaaliso oon loo soo gudbin oon cadow u soo gudbin oon la dhibaato waajibka lagaa rabo waa kaas waxa maanta aan kuu sheegayaa waa wax adiga ku anfacaya annagoo dhan na anfacaya intaas qaado wixii maanta ka dambeeyana inaad cadaalad darro gashaan iska ilaaliyo